dalkaani doorasho dad badan waa ka soo guuray u noqon maayo ilaahay idinkiis waa qof iyo hal cod waaye madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraa laga keeno waa loo coday waa la doorana dadka doorana wadankan doorasha xalwa wadankan doorasha xalwa wadankan doorasha xalwa wax kale oo xal oo aan doorasho ahayn ma jirto ana fisanaf intaa ka badan laguma sii jiri karo mar kale waxaa xargaha goostay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex ogan dowladda dhexe iyo maamulka Jubaland kaasi oo u muuqda mid ay adag tahay in xalkiisa siyaasadeed si sahlan lagu helo saqdi dhexe ee xalay madaxweynaha Jubaland أحمد محمد إسلام أحمد مدودي أيام مقعابي قدقة دور شوينك مامولكاس أو كاكوبان لح رقاة إيهال دومرا كواسي أو شغاد الله ديري أيتهاي إن أي كشقيان هو لها دور شوينك جبلان إن سداه فران أو مدحبنان أو أن مسوق ماسوق لهين كاكشقيان دور شداس أو مرشح وكيهاي مدحوين أحمد محمد إسلام أحمد مدودي بلسي دانكودا دولد فدرالكا او دربابا دواغذي ايا قرال آدو دير او اي كوفاقي دي ديد مدادا اي عرادا اي كاقادي قوانكا دورشا اي كاسويري مدحتو يدا جبلان وحا اي دولد فدرالكا الصوماليا او مدحويناها كي اي حسن شيخ محمود كاقفل علي سيد ديد مدادا قضبا اي كمي ديهين كو ان مدحوين احمد مدوبة او بريي هشيسكي دورشا عدي قوف اي قولاها وضا تشيقا قران horey uu u gaaray isagana uu qayb ka ahaa in madaxweyne Axmed Madobe uu ka baxay heshiis siyaasadeed oo sanad ka hor uu la galay saamileeda siyaasadeed ee Jubaland iyo in uu buriyay dastuurkii uu yeelay Jubaland isla markaana uu wax ka bedel ku sameeyay qodobada qaar ee dastuurka maamulkaasi dawladda waxay kala sheegtay inaysan aqbali doonin doorashaan ahayn mid cadi qof ah inay ka dhacdo magaalada Kismaayo balse waxa ay qeyladaan u dirtay bulshada Jubaland oo ay ugu baaqday in xuquuqdooda siyaasadeed iyo midda dastuurigaba ay difaacaan taariikhda marka aynu dib u celino bilowgii 2015kii doorasho ka dhacday Kismaayo oo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madobe waxa dalka madaxweyne ka ahaa xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud diidmo iyo qeyladaan kadib waxa uu xilligaasi ku qancay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhacay magaalada Kismaayo kadib isafgarad dhaxmaray Axmed Madobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ay garwadeen ka ahaayeen saaxiibada Soomaaliya ee xilligaasi doorashadii ugu dambeysay ee Jubaland waxay qabsoontay Agoost 22kii 2019kii xilligaasi waxa ay Jubaland ishayeen dawladdi uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ku soo baxay Axmed Madobe doorashadaasi aynu diiwaanka xusuusta dib u ragnay madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi mucaarad ku ahaa dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu taageeray doorashadii madaxweyne Axmed Madobe isaga oo xaq iyo saxba u arkay wixii ka dhacay 2019kii magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waqtiga iwaayuhu waa macalin siyaasadeed oo aanu cidna mushaarka qaadan balse madaxweyne Xasan Sheekh sooyaalka siyaasadeed wax ma ka bartay su'aashaasi waxa ay shabeel la weydiisay xildhibaanka mucaaradka ah Daahir Amiin Jeysow intaas waxa Xasan Sheekh ku soo tiri dhig si qalad ah madow Jubaland loogu doortay 15 sano ka hor Xasan Sheekh mas'uuliyadeed lahaa mar labaad Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha hadda maanta halka ah ayaa laba keen ee mid kala bax asoo lagu soo doortay ninnaas waa gudiga doorashada ninnaas waa ay muxuu ahaayeen taageeraha su'aalaha ayaa inta xildhibaano badan intay ka yaacayeen ay kusoo caarashadeen iyadoo dadkii muxuu ahaa xilkaas inay kula tartamaan rabeen ay taagiyihiin marka mar walba wax khaldan socdo Jubaland dadkeeda wax khaldan ku socdo dowladda federaalka ee deegaanka mas'uuliyiinta qaadaysa ilaa xilligaas inay muxuu ahaa Jubaland arrinteeda maarawo ilaa mas'uuliyiinta qaadaysa si walba xaalka ha ahaadee waxaa isku muuqanaya taariikh hore iyo xaalad maanta la taagan yahay waxaa laga filanay Jubaland waa madaxweyne Axmed Madobe oo markale hoggaamin kara Jubaland Cabdi Fatah Maxamed Cusmaan Shabeel TV Muqdisho
abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada